maamulada Puntland iyo galmudug muddo in ka baska gaashinaya arrimaha amniga iyo horumarka magaalada Galkacyo ayaa madaxdoodii ugu sareysay wadan iyo qorqore ay maanta ku kulmeen magaalada Galkacyo dhinaca maamulka Puntland ka gadaal markii madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Gahri ee qorqor uu martigelin ka helay dhigiisa Puntland Saciid Cabdullaahi Dani Axmed Cabdi Gahri ee qorqor madaxweynaha galmudug ayaa sharaxaad ka bixinaya kulanka labada dhinac maanta waxaan halkan ku yeelanay shir runtii la dhihi karo wuxuu ahaa shir miro dhal ah guul ah oo nagu soo dhaweeyey madaxweynaha Puntland walaalkay Saciid Dani iyo xukuumadda Puntland aniga iyo wafdi ballaaran oo ka kooban xukuumadda dowladda galmudug iyo xubno kale oo siyaasiyiin iyo isugu jira madax kale waxaan wada hadalnay sida madaxweyne Saciid sheegay qodobo muhiim ah labada dowladood muhiim u ah guud ahaanna Soomaaliya dan ah sida abniga iskaashiga iyo kobcinta dhaqaalaha dib u heshiisiinta iyo nabadaynta iyo guud ahaan xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya siyaasadda Soomaaliya guul baan ka gaarnay dhammaan qodobadan ka hadalnay si buuxdaan soo afgaranay ama u heshiinay halka heshiisku lagu gaaray kuma eka hay-adihii ay kala quseeyeen ama guddiyo lagu talagalay baa sii wadi doona oo sii horumari doona oo u bedeli doona ficil iyo dhaqangal shirar kale iyo howlo kale oo badan oo qodobada aan ka hadalnay ka mid ah iyo kuwa si joogta loogu baahan yahayna waa sii wadi doonaa waa sii yeel doonaa aniga madaxweyne Saciid waxay noo tahay runtii maalin taariikhiya oo labada dowladood ee xubnaha ka ah dowladda federaalka u ah maalin meri halkan ka soo baxay la xusi doono ay kala gaari doonaan dhinaca kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa qudhiisa yiri waxaa sharaf weyn aniga iyo dowladda Puntland u ah in maanta halka aan ku qabanno shir kuna soo dhaweyno madaxweynaha dowladda galmudug Axmed Qorqor iyo wafdi ballaaran oo la socday shirkan oo saldhigiisu yahay iskaashiga labada dowladeed sida dastuurka ku meelgaarka ee dowladda federaalka uu qorayo laba dowladood oo ugu habboon in ay iskaashi yeeshaan maadaama ay deris ay yihiin wax badan ay ka dhexeeyaan waxaa maanta looga lafugaray shirkan hordhiciisii uu maanta bilowday guddiyo farsamana socon doonaan waxaa looga hadlay arrimaha amniga arrimaha nabadaynta iyo dib u heshiisiinta iyo arrimaha la xiriira kobcinta dhaqaalaha iyo iskaashiga dhinacyadiisa guud wuxuuna runtii kusoo idlaaday wejigiisa koowaad guul iyo is-afgarad laga gaaray dhammaan mawaadiicdii laga wada hadlay oo si midaysan looga wada qayb qaatay waxaana rajaynaynaa inta dhiman in uu sii socdo isagoo shirkan uu ka horreeyay shirar badan oo gogol xaar ah oo muddadii u dambeysay wasiirada labada dhinac ay soo wadeen oo mirohoodii dhinaca amniga ah la taabanayo khaasatan magaalada Galkacyo iyo dib u heshiisiintii Bandiiraley iyo midda hadda ka furmaysa Galdogob iyo waxyaabo badan oo runtii ifafaale wanaagsan ah kulanka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada galmudug iyo Puntland ayaa ujeedkiisa lagu sheegay iskaashi la xiriira sidii labada maamul ay u xoojin lahaayeen amniga dib u heshiisiinta iyo siyaasadda labada dhinac maxamed cabdi biriye raadiyaha iyo telefishinka city magaalada muqdisho